xeer ku xidhigaya in bilix bilood markay kaarsatay muddada dhicitaanka shahaadada xisbiga ay ururadii furmeen kuwa joogaana ay noqoneen ku meelgaad xisbiga ku meelgaada that's why aanu doorasho u geli karin bilgooda dalku ka mid ahay baan ku rid waxaa dalka maqan baa ka maqan siyaasi cali xasan cawaale xogeyi hore ee dowladda hoose ee magaalada hargeysa ayaa ka hadlay safar ay wasiirro ka tirsan xukuumadda soomaaliland ku tageen gobolka hawda dhinaca kale siyaasi cali xasan cawaale ayaa ka hadlay kulan madaxweynaha soomaaliland saaka qasriga madaxtooyada kula qaatay qaar ka mid a ururada siyaasadda soomaaliland waan u jiray kulankaasi waana kulmay madaxweynaha waana fiicantahay waayo waxa weye ururada deymanka waxay ka mid yihiin stakeholderska siyaasadda waayo roolkoodii baa iminka taagan maadaama urura siyaasadeed oo cusub waqtigiidii ku furan la furay oo sharci ku furay had iyo jeer xaaladda waddanka iyo siyaasadda waa inay qaybtooda qaataan bay ka mid tahay marka madaxweynuhu ku mahadsan inuu dee ururada la kulmo ma aha markii koowaad iyo markii labaatoona horbadda uu la kulmay waana arrin dee maqanaysaa sharci oo fiican ururaduna hadde iminka waxay taagan tahay waqtigii stakeholderska siyaasadeed ay ku soo biiri lahayeen dee ma odhan karaan taas deetaana mana ogi wararkaasina dee markay soo baxaan baa laga hadli doonaa insha allah ciduu la kulmay imika ururada in la kulmo baan ogahay marka urur hebel buu ka timiyey urur hebel buu la kulmay midna ka odhan kari maayo taasi waa intaas way mahadsan yihin guddidii ergada isu xilqaantay runtii roolkoodina way qaateen habeenkii dhoweyto waa kuwii ku kulmay madaxtooyada guddoomiye saleeman baa kulanka lahaa sidau dee saxaafadaba ka sheegay iyo dadabadeeda la ballamay insha allah bidnillahi kariim hawshuna si fiican bay u socotaa guddida dhexdhexaadintuna hawlo badan hawlahoodii ay iyo roolka helaan way ku guulaysteen waxay ku guulaysteen waxay ahayd inay dee dhexdhexaadinta galaan soo maahayn dhexdhexaadintii markay galeen dadkii way la soo daayey madaxweynaha waa laga codsaday mudaharaadkii way joojiyeen iyagana way isu keeneen oo wada hadla bay yihahdeen sharcigiina dee kuwada hadla marka dee hay-adihii sharciguna way joogeen marka sharci laga hadlayana hay-adaha sharci baa dee shaqo kuleh halkaa markay gaadho insha allahu bismillahi karim dee waxay ka soo baxaana wax sharciga waa fasan bay noqonayaan saxaafaddu waxaan u baahanay inay sharciga dalka barato oo sharciga dalka wuxuu dhigaya la socoto waxa weye ururada maanta xisbiya doorasho geli karaa maba jiraanba bishii lixaad ee juun markii la gaadhay xisbiyada jiraa waxay noqdeen ururo ku meel gaadha sharcigaana dee ka dhigaana kumaanaan dhigin muddo loo doorasho ay ku geli karaanna ma jiro lamana odhan karo disembar doorashadnovembar doorashada madaxtooyada hala galo oo kuwan xisbiyada horaa galaan ururaduna iska sii ciyaaraan taasina sharciga dee kuma taallo marka that's why aan iminka aan la odhan karin maxaadina fayo waxaan goran karin ururada ma aha waayo sharciga ururada waxay iisanayaan waxa weye waa sharciga sharcigaana inuu socdo ay tahay hadduu sharcigu socon waayo dee madaxweyne jiri maayo ururna jiri maayo xisbina jiri maayo xeerku wuxuu dhigayaa in bilix bilood markay kaarsatay muddada dhicitaanka shahaadada xisbiga ay ururadii furmeen kuwa joogaana ay noqoneen ku meelgaad xisbiga ku meelgaadha that's why aana doorasho u geli karin aad iyo aad bay u fiican tahay inay wasiiradu booqdaan wasiiradu waa deegaankoodii waa gobolkoodii ay ka soo jeedeen waqti looma xadidi karo waqtiikaadi su-aal baad weydiisay waqti looma xadidi karo waqtigay doonaan bay tegi karaan booqana karaan waana gobolkoodii waana lagu marti qaaday kow balgwadana dalku buu lamid yihi wax waa ka dhiman yihin waxna waa loo qabta waa ugu qabtay barasaabka hadalkiisi bay noqotay barasaabku maan jeclaysan hadalka siduu hadlay runtii laakiin barasaabku kolley anigu dee shaqadiisana ku faragelin maayo hadalkaa laakiin reeraysan habka reerka u hadlay maan jeclaysan waanan hadal aan anigu runtii u arkayay si qaldan in barasaab ka soo jeeda gobolka awd oloo beligubadle ku magacaabanay uu ka diira waxqabad la-aanta deegaanka wasiiradii deegaanka ka soo jeedeena ay ku dhaliilaan oy ka kululaadaan hadalka adigu saad u aragtaa adeedee hagu xodxodin waxqabad la-aanta horta beligubadle beligubadle dalku ka mid ahay baan ku rid waxaa dalka maqan baa ka maqan madaxweynuhu ballanqaadyo badan uu fuliyo oo ballanqaado una fulin baa jirta marka xukuumaddanun beligubadle uma ahaa xukuumad xukuumadaha kale iman doona insha allah wax ka qaban doona wixii dhiban insha allah bismillahi kariim xamse xayd wararka lantaafka soomaaliga ee cb a t v hargeysa ku soo dhowow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda telesom kuugu samaysay adeegyada internetka qiimo dhimista maalinlaha ay kuu samaysay shirkadda telesom ku shubo 25 cinti oo hel 550 MB oo data ah ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo ba data ah qiimo dhimista toddobaadlaha ah
kushubo shan iyo labaatan senti oo hel afar boqol iyo konton mb oo data, kushubo hal dollar oo hel saddex gb oo data. Qiimo dhimista ballaaran ee bilaha ah, kushubo saddex dollar oo hel sideed gb oo data, kushubo shan dollar oo hel shan iyo labaatan gb oo data, kushubo toban dollar oo hel shan iyo konton gb oo data, kushubo shan iyo toban dollar oo hel boqol iyo soddon gb oo data, kushubo labaatan dollar oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah. Garaac dollar xidig sideed sideed shan afar gees ama shilinka xidig laba laba shan afar gees. Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaaran ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.